sharcigan oo soo saaray wasiirka waxbarashada dalka Fred Matiang'i kaasi oo ahaa in gabi ahaanba gaadiidka goobaha waxbarashada laga dhigo midabka jaalaha ah sababtan ayaa ah in aan gaadiidka waxbarashada si khaldan loo isticmaalin isla markaana waqtiyada waxbarashada oo kaliya ay shaqeeyaan qorshahan oo asbuuci la soo dhaafay ay baarlamaanku baasmariyeen ayaa waxa uu wasiirku sheegay in iskuulkii ku dhaqmi waaya laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga 30th of March is the last day any school bus will have another color other than the one prescribed by the law. Sharcigan ayaa moodaa inuu ka hirgelay dugsiyo badan oo ka mid ah dugsiyada Garissa waxaana arkaysa qaar kale oo ka mid ah iskuulada oon wali hirgelinin midabkan balse ku heelan nidaam guud oo maartay uniformity oo iskuulada maartay gabadhooda meel kale lagu ogaan hayo oo maartay dadka maartay gaadiidka maartay hoggaamiya wadanka in maartay ay si khaas ay ugu khidmeeyaan basaska noocaas oo maartay kala ga noocaas iska leh in maartay si fiican loogu khidmeeyo oo maartay shuruudii maartay khaas ay leeyihiin ba maartay ay ka soo baxaan saas horta lagu talagalay oo nidaam wanaagsan oo maartay xagga gaadiidka dugsiyada maartay loo soo saaray waay The painting of the school vehicles has been a very good step and we are very happy. One, this we can be able to track our vehicles and two, the safety of the children has been improved. We urge the Minister for Education to continue with the reforms because they are all aimed at improving the welfare of our children. Thank you very much and we support the reforms that are taking place in the education sector. Dhanka kale waalidiinta iyo ardayda ayaa arintan walaac ka muujiyay waxayna sababtay in ay kala garan waayaan dugsiyadooda maadaama oo laga dhigay hal midab oo kaliya. Runtii xogaha waxay u baahan tahay civic education waalidiinta hadda arintan waxay ka sii warhayeen ma aha ardayda naftooda waxay ka sii warhayeen ma aha marka waxaan hadda waxa weeye ku soo booday oo la yaaban yihiin waaya laakiin waa loo sheegayaa kulli idaacadaha iyo meel walba way la socdaan iskuulada naftooda anaga waalidiinta iyo ardayda waan u sheegaynaa ardayda baaritaanka kale ayaa looga sheegayaa marka xoogaa waxay u baahan tahay warbixin fiican bay u baahan tahay laakiin waqtiga gaartay way la qabsan doonaan san rajaynayna insha Allah Abdul Abdi Muhammad wararka STN isma mulka Garissa